dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isbitaalka Martiniha ee magaalada Muqdisho waxa ay gaarsiisay qalab caafimaad oo dhameystiran iyadoo isbitaalkaasina loo asteeyay in lagu daweeyo bukaanada uu soo ritaa caabuqa COVID-19 oo dunida oo dhan si baahsan u saameeyay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ee qolalka xaaladda degdega ah ee loo yaqaano ICU-da ee isbitaalka Martiniha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku xirtay 20 sariirood oo dhameystiran oo nooca gargaarka degdega ah, dhammaan qalabkii loo baahnaa sidoo kale si loogu xanaaneeyo bukaanada xaaladoodu ay aadka u adag tahay. Dadka cudurka ka bogsooday iyo inta u taala isbitaalka Martiniha ayaa waxaa loogu talagalay in isbitaalkaasi si gaar ah u qaabilo dadka u soo rita xanuunka COVID-19 oo ah saf mar saameeyay guud ahaanba caalamka. Dadka isbitaalka Martiniha ee magaalada Muqdisho ku sugan waxaa ka mid ah Bashiir Qaasim Maxamed oo cadeeyay in uu ka helay isbitaalka Martiniha adeeg caafimaad oo dhameystiran, iyadoo muddooyinka u dambeeyeyna hadal hayntiisa ay aad u badnayd isbitaalka Martiniha, iyadoo ay dadka isbitaalkaasi ku xiran ay kasoo sheeganayeen in aanay loogu adeegin qaabkii ay u baahnaayeen, balse Bashiir oo ka mid ah bukaanada yaala isbitaalka Martini ee uu helay caabuqa saf marka ahay COVID-19 ayaa waxa uu cadeeyay in uu helay adeeg caafimaad oo dhameystiran. Magacaygu Bashiir Qaasim Maxamed, waxaa ka mid ahay dadka u dhacay xanuunka COVID-19 ee hadda ku sugan isbitaalka Martini. Xanuunkan wuxuu igu dhacay anigoo jooga goobtayda shaqada. Waxaan dareemay hargab yar caadi oo qaatay xaafadayda iska joogay. Inta badan waxaa iska ilaalinaya dadka inay contact daarta ila sameeyaan. Xaaladeeda kusoo dartay ilaa ay soo gaartay in neefta ay aad ii qabato isbitaallo kale tegey si muxuu ahaa xanuuno kale iyo waxaas isaga. Markii aan negative waxyaaba kale ka noqday, waxaa ku dhiiraday in ay imaado isbitaalka Martini. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la isoo dhaweeyey, waxaa la ii fidiyey daryeel caafimaad, kalkaaliyaal, dhakhaatiir, ilaa intii aan ka noqonayay positive. Xaaladeeda hore si fiican laigu dadaalayay. Markii aan positive noqdayna si waxaa la iila wadaagay runtii xikmad ku jirto oo mentally aan dhibaato qofka binaadanka gaarsiin karin. Waxaa lii soo gudbiyey qeyb kale oo loo dhaweeyey dadka positive-ka ah. Runtii waxaa ku idlaa meeshaas daryeel caafimaad dhameystiran. Dhallinyaro daruuf kasta oo jirtaba runtii aad ugu faraxsan inay ugu shaqeeyaan dadkooda. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa dareemaa fulka kufur inaan sameeyey. Waxa ay dhiman waxaa waaye baryo. Waxaa la ii sheegay in laigu celin doono 2 testi oo si natiijada ay u noqoto ilaaha jiraada negative. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha mahadle. Waxaa rabaa inaan fursada uga faa'iidaysto dhakhaatiirtii runtii habeenii maalin dul taagnaa, dadkooda nooga soo tegay, ilmahooda nooga soo tegay, qoyskooda nooga soo tegay, inaan u mahadceliyo aad iyo aad idinka mahadcelinayna, waa idiin haynayna abaalkaas. Sidoo kale waxaa rabaa inaan fursada uga faa'iidaysto dad kii iisoo duceynaya Soomaalida ahaa meel kasi joogay, ilaahay ajir xasanaad idinka sii ducadin, ilaahay idin aqbalay, ilaahan u mahadcelina ugu dambeyntii.